wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdillaahi Abakar oo xafiiskiisa qaar ka mid a warfidiyeeka kula hadlay waxa uu jawaab ka bixiyey in khilaaf u dhexeeyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, khilaafkaasi oo la xidhiidha biriijyada magaalada Burco iyo weliba wasaaradda dhisaysa. Wasiirku wuxuu sheegay hoostana ka xariiqay inaan wax khilaafi wasaaraddaasi ka dhexaynin, shaqada wasaaradahaasina loo kala nidaamiyey. Waa sidaa uu hadalka u dhigaye: fulinaha amarka madaxweynaha wixii magaalooyinka bariishada magaalooyinka ee roobabku gaadhsiiyeen wax soo gaadhsiiyeen in ay wasaaradda howlaha guud ay supervise karayso wixii bariishada wixiina lala qandaraaso annaguna wixii kale ee wadooyina ka baxsan magaalooyinka roobabku wax gaadhsiiyeen sababto roobabkii sanadka loo yidhaahay roobab aad u baxaad badan bay ahaayeen waxay ila gaadhsiiyey laayo Sool, Sanaag iyo Togdheerba. Marka wasaaraddu waxay ku hawlan tahay iminka ay wax ka qabanaysaa waa gobolka Sool, insha allahu gobolka Sanaagna waan soo gabagabaynay, gobolka Togdheerna insha allahu waan jeclahay inaan dhaqso usoo aanu gelgelino baraa shaqadu maan kala qaybsanay, laakiin wax khilaaf naga dhexeeya totally ma jiraan. Ma jirto wax waraaqo ay wasaaraddu soo saarin, laakiin wax jirta warqad guddida qandaraasada qaranku ay u soo gudbiyeen qandaraasadayaasha oo markaa labadeedii beej ku jiraan, waana warqad isku mid ah laakiin laba warqadooda kala duwan ma jiraan. Wasiir Cabdillaahi Abakar oo dadka qaar sheegaan inuu u dhow yahay madaxweynaha Soomaaliland, sidoo kalena mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga kulmiye ka tirsan, ayaan weydiiyey bal hadda arrimaha dhinaca doorashooyinka iyo inay qaban kari waayeen doorashada, iyagoo ololihiina si weyn ugu nuuxnuuxsanayay inaan doorashadu dib u dhici doonin. Wasiirka oo arrintaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi: runtii horta marka laga hadlayo doorashadu waxaa jira doorashadu kuma xidhnoon xisbiga, waxaa jira wax dad stakeholders ah badanayaan oo xisbiyadu ay ka mid yihiin. Waxaad ogeedeen imika muddadaa sanadkee barkaasa doorashadooduba dhacday xukuumadda diyaar bay ahayd, budgetkii miisaaniyadda waa la geliyay sanadkii hore sanadkanba, laakiin arrin farsamaa baa jiray. Farsamadiina haddaan heshiis lagu ahayn dee doorasho dhici mayso, sababtoo doorasho keliyadii hadday dalku qabsanayo dee dictator bay noqonaynaa. Anagu waxaanu danaynaynaa inay doorashadaasi noqoto doorasho xisbiyada oo dhan ka soo wada qayb galaan, wixii khilaafaadana lagu xalilo. Laakiin nasiib darro waxaad mooday xisbiyada welibana mucaaridka xisbiga wadan inuu inta badan cagajiidayay inuu doorashada lagu galo waqtigeegana dhacdo, tii unbaana sabab ahayd. Laakiin dowladdu way ka go'nayd labadeena miisaaniyadooda 2019 waxaad ku arki kartaan dowladdu wixii budget loogu talagalay way allocate garaysay. Dowladdu xilka ka saaray waxa weynaya budget noo diyaariso sikurid ahaana ay daboosho inay arkaa surto meel doorashada u dhuqanaa si nabadgelya. Batri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Sahan, Hargeysa.